daraawishta asluubta ciidamada state iyo kan federaalka isagoo jareynay ma dhahay mise ma dhihin muxuu u dhii waayay qabiil abdullaan soo qaaday horey ciidamada meesha ku duulay digla u badan xataa makaadhuma garra makaadhuma makaadhuma galadi makaadhuma baydhabo waxa xukuma waa digil lafta garan wuxuu sameeyay runta hadaan kuu sheego miriflaha shabeelladaasoo kusoo shubay badankiis digilkana wuxuu ku shubay ma arkaysee baydhabo iyo baayo ku shubay waan sababta keentay hawiye hebar gedin dhaa miriflaana dhaafo miriflaana dhaafo miriflo kaa bixi maayahe miriflo aduu sagaal jeer kaa diray haddaad macnihii birjeexaa tahay beerkaa madow isagu hadda ma fahmaysaa marka yacnii malaaqcaddow isagaa hadda dhahaay wuxuu leeyahay meeshaasi ciidamada federaalka blaise iyo military iyo state-ka daraawiish asluub kulli ayaa meeshaasi tegey madaxweyne cabdicasiis ay ka amar qaadanayaan ma dhahay mise ma dhihin marka aaway kuwii rabay inay ku kalluumaystaan qabiil baa qabiil ku duulay oo xisaabta markay kusoo xumaatay isbaaradii oo beenta ay ka sheegayeen markii hore ya ummadda ay ku dhibaayeen oo dadka ay rabeen inay mar qabiil inay geliyaan dagaal sokeeye in macnihii laba qabiil xaajada loo rogo dadkii doonayay balka warran hadda malaaqi balka warran xil dhibaanka way xasan cabdinuur hariin miya wasiirka arrimaha amniga waay guddoomiyaha gobolka baay ayaa berdaal hadda jooga hariin miya aracas ma yah ninkii meesha xukumi jiray nuuriyey cali wardheere dooyow guddoomiye hore gobolka baay hariin miya sow nin liisaana maahan guddoonka degmada berdaale hadda ah ya yacnii wax aan jirin iyo marin habaabin maqiiq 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 intaan macnii dab ka shidnaa maqiiq waxaa la yaab leh saban aakhirka waxaan maqli jiray beenta runaa loo qaata runtana been kii neefsanaya wuxuu leeyahay lafta gareen dhibaato badan buu ku hayaa gobolkan hee diinsooru dab ku shiday qoryoolayo dab ku shiday wallaweynu dab ku shiday berdaalu haddana dab ku shiday kii dabka daminayay waa lafta gareen ciidan diraay dhaqaalo diraay wasiiro diraay kala jooga dhahay odayaal abaabulaay war nabad nabad ma kuu soo ururiya malaaq cadowow ilaahaaga runta u sheeg anugu wax kaa sheegi maayo laakiin sida aad u hadashay been baad sheegaysaa godkii baan gelaynaa waxaan been ku sheegaysaa ma aadan dhihin malaaqa markii imow la dhahay oo ciidanka isku dhafta ay u tageen soo bax marka la dhahay ma ajiibin ee qori buu la soo baxay rasaasuu soo afuufay adigaan hadda xukunku ku saaraya xukun askari baa tahay waxaa lagu yidhi ma arkaysee malaaqaasi soo kaxeyaa lagu dhahay soo bax dheh xabaduu kuu soo qaatay wuu kugu soo afuufay malaaq cadowow ma dhunkanaysaa qorina waad haysataa haddii xabad lagugu soo rido adna xabad aa haysatid faataxa la mari maaye waxa weeye waa lagu afuufaya adiga soo bax afkaa lagaala hadlay adigana ma soo baxayay ama waa soo baxaya afka ka dhe laakiin xabadaa soo ridaysaa oo xabadda ma arkaysa macaano la cabayaa ma shukulaato la dhuuqdhuuqayaa maxaad xabad usoo ridaysaa markaasaa waxaa idaacadda lala taagan yahay malaaqiyaa la dilay midaaba xudur lagu dilay isagana shabaab ahaa oo xudur dameerada ka gubaayay sokorta maantay dileen waxaa dilay ciidamada federaalka iyo kuwa state-ka dilay ninkii soo sheeganaay nin go-doominaay magaalada ha soo baxo shaba macnihii anigaa taageeraay ha dhaho marka hadduu ku badbaadaayo internationally internally waa lagu ugaarsanayaa marka waxaan sidaas u leeyahay yacnii malaaq cadow waxaa been ku sheegtay waxaa lagaa rabay inaad dhahdid ilaan malaaq dhanaa tahay ma ogtahay malaaqa hal mid run baa ku sheegtay ciidan qabiil baa weerare ma dhihin oo ciidankii runaa ka sheegtay waa isku dhaaf laakiin malaaqa soo baxaa la yidhi wuu diiday qoriyuu soo qaatay wuu soo afuufay markaasaa lagu afuufay xabaddii saasuu ku dhintay ilaahay ha u naxariisto adi saasaa lagaa rabay inaad dhahdid waa marka malaaq tahay waay waa marka aad qabri laba mitir uu ku sugaayo ummad aad hogaaminaysid oo cadli alcadl maalinta qiyaamaha ma rabtid miyaa inaad harsatid carshiga
وأنا عرب كان سوكا مرو شيغينو ما أنت قيامها تضبط عرش الإلهي عرشان إيسا وأضبطك رونت الشيغا واي إمامك عادل كأكجرة إمامك عادل أدو ملاك الضغط إمام باطاي مسؤوليات دا قويس كاكا إي عرورتا دا إيهو يدا يا أباها وحا كودير مدى أمدى كودير مرنبا إنا أوكال يا حتيد ماهن جفا شيغي لباحتا معنى إنا أوكال يا حتيد ماهن هيك قرومن إيهيك جيسلي إنا أوكال يا حتيد ماهن مسؤوليات باكو سارا مرتدة تمادة ماشا أديو أد حكمتد أي حتى معني أنت أي كلت جوجان مسؤولية أي كسر أنت هاي إن أتوع عدالة فشيت هدي اللجو حد قد بلغ الربع مركب رونت ما أدن شيءين ملاك عدا هو لكن واحد أدن شيءين شريف حسن شيخ أدن إن أهوب العق الرصاص وأسو تهريبي وأسو دري بردالة فكت كي جوري فركتي وحي كسر بحاي أردن ماشا إن يسكو روسنا ين حلبانو يوسيرو يسياسين aragtidooda ay ku binantahay kursiga fool dhul iyo dad wixii la rabo hal qaate in ay ka shaqeynayeen oo jikada hawiye ku jira adna kow aan ka taamay adan sheegin ma adan sheegin heetaasi ha dulmi waa in aan sheegtid waa in aan dhahdid waaye fiiri laba sano ciidan ku dhawaad ma meelba ma galeyno ciidankaasi in meesha lagu ururinayay la rabay in ma arkayseen dagaal ay ku soo qaadaan magaalada baydhabo oo macnihi baydhabo dagaal ay galiyaan xasan sheekhna ciidamo marka uu walaweyn iyo qoryoole iyo dhulkan oo dhan uu mashquuliyo markayse uu galiyo baydhabo lug lagu tago xaggii xagga malaaqada waa ogta kadibna abgaal iyo habar gidir inay baydhabo markayse macnihi eydii ku dhasho was ay gabdhahaagu dhahaan iyo wiilashaada waa ogtahay malaaqada uu adiga laakiin شعبك أما تليست وما دم قنيست هذا أود دم قنيست سداس مس ميشين مثل حد ذاك شقين لايت أمريكا أيا باسبور كوضطع أمريكا فمل كاجا ماشوا كوجوجا أفريقيا نضل حيس ووي ماذا معني فيتامين دي جو قطع إسيبا كوجرتا جوري قروح بدن بعد جوكتا عنو كامر لمنايو جبر لقى كفصل مايو هذا ما فهم إيسا هيك أما قليل هدي لول لقبصدو هدي لبابيو odayaasha sidaas u fakarayna macnaheey in ay hoggaan u ahaadaan beelaha sharaf tale khald waay qolka aan kugu raacsanay waxa weey qabiil xabad lagu ma maqoonin karo that's right dowladnimadu wada hadal waay laakiin wada hadalka ninka dhalin laha adaa kowka ah maxay u soo gaadhay in bardaale macnaheey ciidan loo diray maxay u gaadhay adoo jooga malaaqi guud ee beesha liisan ma taadiga هادي ملاق هو محي ما معنى ملاق هو نبط نبط دون واي سوما سيكو قادي دق ماذا بردالي او ديق اللي امري فلوق من دقن ما تشارة تيقن الليسان اي دقن تهي اديقو ملاقي الليسان هدا تهي او معني ليكي ومدان اد كمي تهي واي البح اتهي او امريكا كتي مادي او الدوني دي ماشا البح نمادا لو تريو باسبور اكسدتت شروع لآية تقاند دوني دو سيدي يقولنو شاي سيدي كل عضي إن دقمدة بردة لقديد إسبارة لديكتورت لبقن أفر إيه لباتن سيد بردة لإسبارة لقديد أدنا أدو شوكتا سيد أقادي ويدي لبا يا حي إنا حيلك آد دجسيد وإعتراديد ديقل يمريف لو أنو إسبارة هو قادي واي مسؤولية دي دو كسو بيحي واي ملاقة لمعنية ما يشهب بدلو أحليو أما إنا حلي سيا حي wala hadalka hadda aad raadinaysid maxaa markii hore u raadin weyday hadii xasan sheekh maxmuud aadan la shaqeynaynin hadii dhulkaaga duulaan aadan ku ahayn hadii nidaamkaaga dumintis lafta gareen bariyo bixi kara shalayba macnay uu yimaaday shalayba ma joogin madoba nuuno waa noo joogi waxa ka horreeyay shaati gudud waxa ka horreeyay doktor ayub abisi waxa ka sii horreeyay xasan doktor xasan baasho waa isbeddel waa macnay qori isu dhiib waa macnaheeda nidaamka waxaan eegayna waxa weeye institutioniska waa institutioniska sida Puntland in institutionka inuu naga dumo ma rabna anaga adinkana waxa ka shaqeynaysaan institutionka inuu dumo war lafta garan barito la naga baxaan dhig karnaa nin isaga ka fiican hadaan helayno qabiilku doona han noqdo qof hawiyana naga dhicin kara daaroodna naga dhicin kara ilaa anagu duulaan ma nihine dhulkeena duulaan lagu yahay
حديبه معني وبدلايو وي ار ريدي تو لكن واحد بديه قداي دولك قداي وبيدي قداي دغمويك قداي دبد فورسات ديل دو معني مخاتري او فورسناي مره نده نيو واسان نو سو ودان نين حمر لغا سو ديري او جيكده هويه كو جيرو فيلمان لغا سو دوبتي مدحوينه ما نو نكوناي ملائك عدو marka sidaas aan ku leeyahay ma kala jicli leysan inuu madaxweyne noqdo iyo hareer inuu noqdo iyo eelay inuu noqdo iyo galadi digil kulli inuu noqdo waxaan saas u leeyahay madoobo nuno nin digil waha ajaladeena ku noqo hadaanay baada warbaahinta sidaas aan u taageersanayn lacag aan dhiibaynay lixda gobol markuu madaxweyne ka aha maxa inuu digil yahay hata gadaalanka ogaad aniga maba ogeynba dabaraaxta markii hore waxaan u haystay mirifle inuu yahay maba kala aqooninba gadaalanka bartay fiiriya شريف حسن مركو إيماني وح كل كلام ضج علينا لحنا الجبل نيو نجو ورنيو ودقلي مرفلان ديراته لحنا الجبل ما نجو حكنتي ما حد أديك صدح وجري فيري صدح اللح ما يسكون ده محمد إبراهيم حابس ذي وواجي آرا هذا معني توني تربارو معني هبرق دير لصفتي أيها حتى مركي دم السواه نوني وماركي س يعني لح الجبل أيام كل ما نايري طابت في عنو كل إنتي سووا لحنا الجبل دفاعي war adiga lixda gobol nagu xukun na hoggaami shariifow wa ku baahanahay nag saddexaan rabaa maxaad u jeedaa saddex iyo lix isku mid maan kow laba saddex waxaa ka badan afar shan lix diiday mar hadduu diiday waa ka hor imaanay ninkii doonaya madooba nuuna u ahaa waan taageernay cabdalla deerow isaaq ani saaxiibkay u ahaa cabdalla deerow isaaq saaxiibkay u aniga waa iswici jirnay anoo maxallina xataa isagoo wasiira isagoo macnii gudoomiye baarlamaan allah u naxariisto aadan saaxiibo u ahayn hadda ma fahmaysaa cabdalla deerow isaaq markii gudoomiye baarlamaan u noqdayna waa ka hor imaaday laakiin markii dambe uu yiri guryaha iyo beeraha shabeellada hoose habar gidir ah haysata waa tuugo gurigeygii xamar bay bililqaysteen ay u buraanbureen ay dhaheen cabdalla deerow isaaq eelaayda tuugsiga ka celi isagaa taageeray markii jowhar ay dowladda fadhideen ma waa wada hadli jirna mar walba allah u naxariisto saaxiibkay u ahaa marka yacni qadiyad baa la fiiriyaa lafta gareen markuu imaanayay annagayaan taageeraynay war hadda ilaahu reebow madaxweyne nooga dhigaan lahayn who is reebow قبيل هاد دارتي صونين اللي سانا ماهن أفر سنان كو حبيبوني حولينا كو بابيني محان أقدقني دانا بالله قد حا دو مر هدو وركا قديدو وحان أقدقني مركو يري مدلوت براي مدل كيسا قبتي محان نن دن او قديات قوم يدوة محان مدلوت كان سو كنا كون كرا مدلوت نن ديقلي مرفلا وشالي إيهو قاميناي ومجتمعان او دن راعي وها ديدني إسبار الله باطن سنان او جران ديدي كنتن بوغلي كيان راعني كي داقدنا لوغا سو قليي farmaajo markaysa u daaqada nooga soo galiyay ayaan qaadanay mar hadii macnii uu wanaagsanaaday isbaar iska diiday reebowna waxaan u taageeraynay laysaannimo iyo qabiilnimo iyo annaga shaqadeena ma ahayn waxaan u taageeraynay kir iyo kud iyo kacaan iska dhahaynaa isbaarada iyo mooryaanta koonfur kulman annaga leh ilaa uu ka fashilmana waan daba taagnay markii dambe markuu yidhi amiirkaygu axmed madoobe أحمد مدوبة سوكيل لحلة قبل كفور كل من نجايزتي مرك أمير كاقو نما أحمد مدوبة موها وهي هاي حسن داير أويس أيا إذا عدي يماد عنو جيقو وايو يري إن دا عدا سببو دي باي دا عمر كو تقع أمين والبان لحن نجري كي إن دا إيش بون كلا بيها وبيه شبه الله بسكي يمين هاي كاما معني كو لتالين هاي لتاليا هاي سري تهنك ماشو حبن نومي يالان هذا مفهم إيسا إلا أو كفش البواد ده بتاعنا وحن بلن قادني ربا وإلا يبنان كوي ما دينا أنا كهري دوني أنا صار صارين دولة دي فرماجة هبط بعدي كالين أنا كقادني هني ده دولة ده فرماجة محيان كالين وق قادني ولا الكل إنه حبس كجرا لدي ما يو دب دم بأي أنا هدنا كسر نقول إيش هو ولي كسي جرا كو هذا نا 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 ملا كواي ومعني قبيل كحقنا يا مركي يا بان قبيل لما يقناني فيري ملا عدوه أديك ربا وضدك حريم كجرا تدمي marka leedahay laysan ma la maqoonin karo laysan been baa sheegaysa reebow dadka xiray ee lacagta ku qaatay ma ku jirin oo lafta gareen la safnaa ma ku jirin miya adiga
dhalinyarada roobo taageersan marka bay naba lagu xirxiro wixii liisan ku abtirsada ha ku jiraan ninka lahaad imaan maanta ma hadana ilaahay dawladdi aan taageersanaan noocaasi ahayd malaaqiyadii iyo dadkii ka hor yimaaday ee la xirxiray la soo daayay ma u dooday ha marka adiga meel dhigahay adiga marka fuluus way waxaaga marka dhigi dadka gadanay hadama baa aniga munaafiqada ma jecelin rikoorkaagu wuu yaalaa cajaladaadu way taalaa kun baan la sheegin yaa been macnihii beenaa qarsan malaaq cabdoow ma isku diidannahay inaad wakiil u ahayd xasan sheekh maxamuud iyo shariif xasan sheekh aadan kudladdii aad dhisteen in bardaali fakad walba oo digil iyo mirifle ah iyo wixii la halmaala bardaale la isugu geeyo bardaale bahlagaleen ay noqoto aag sida falluujo u xiran alqaacidada sida toroboro u xiran oo kale inaad ka dhigtaan hadhowdii dowladda baydhabo fadhida la rabo in lagula dagaalamo hawiyana digil iyo mirifle macnihi gac loogu gacan geliyo nin maqaarsaar ah kursiga la saarto markaasi kadib madaxweyne ku-xigeen in la siiyo hawiye ogol shabeellada hoose in banaadir lagu daro ogol cadowow sheekadaasi ma ka warqabtid miya ilaahaygii nebi maxamed gacantiisi ku sameeyaan kugu dhaartay kugu dhaariyey calayhi salaam ma beenin kartaa hadalka aan ku leeyahay aniga ma igu beenin kartaa ciidanka lagu ururinayay bardaale oo aad u diideen dowladdana in lagu daro